sabti wacan oo wanaagsan idilkiinba ku soo dhowaada jannalka xayla midiya. Jannalka xayla maanta wuxuu inii wadaa arrin cajiib ah oo ka tolatay dhulmi. Dhulmi qofka oo qof dhulmiyey iyo dhibkii ku dhacay ayaan in rabaa inayna ka sheekeeyo. Hadda ka hor waxaa dhacday nin wadaada ayaa gabadh uu wadaada u guursaday. Gabadhii ayuu wuxuu kala soo guuray, waxayna isku guursadeen markada hore tuulo ayay isku guursadeen. Marka waxaa dhacday inay ka soo guureen tuuladii, waxay soo degeen magaalo weyn, laakiin nasiib darro waxa ay soo degeen nin dhaalim ah oo galdarowlowla ah oo galdarro mayran oo dadka dhibaateeya ayuu soo agdegay. Ha soo agdegay maxaa dhici doona? Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii shaqo ayuu wiilkii dhallinyarada ahaa shaqo ayuu aaday. Shaqo markuu aaday, gabadheda kolley markay ilmaas maysan haysanin waxay soo aaday markaa reerihi deriska markaa meel bay soo aaday. Biyi iyo wax noocaas ayay soo aaday. Biyihii markay soo aaday marka meel oo wax laga gadgad wax noocaas ay soo aaday. Ninkii dhaalimka ahaa ee saaxiib dhulmiga ahaa ayaa waxaa dhacday gabdhihiisii oo asagana iyakana ka daran asaga. Maxaa yeelay qofku hadduu uu sharta ka joogsan waayo ilmihiisana lamid may noqon oo dee maxaa yeelay ritiga waxaa la yidhi hore ritiga dambe ritiga hore qaabku u socdo ee lugta uu qaado unba asagana uu falkeeda samaynayaa. Maxaa dhacay markaas? Gabadhii hadal bay isla dhaafeen. Hadalka markay isla dhaafeen waxaa dhacday gabadhii ayay intay ku soo boodeen ayaa waxaana dharkii ayay ka fiiqeen wayna qaawiyeen, markaasi timihiina ka rifeen. Markay timaha ka rifeen reerihii deriska ahaa ayaa ku soo yaacay gabadhii oo maryihii laga fiiqay iyadoo qaawan oo mudh iyo gacan oo sidii hooyadeed ay ku dhashay oo kale oo markaa oo fadhida. Dadkii ayaa ku soo orday. Markay dadkii ku soo ordeen waxay kula soo ordeen weliba dharkii sariiraha ayay kula soo ordeen. Sariirihii ayay saareen gabadhii. Marka sidaas ayaa ku dhacday. Ninkeedina dad shaqo ayuu ku maqan yahay. Gabadhii dharkii markii la saaray waxaa dhacday gurigeedii ayay iska timid iyadoo aad iyo aad u niyad jabsan oo barooranaysa oo oynaysa ayay gurigeedii timaaday. Gurigeedii markay timaaday wadaadkeedii intaa uusan gurigii uusan imaanin haddii waxaa la yidhi gardarra garab og baa la yidhi moogtahay. Marka waxaa dhacday markaasi inay sameeyeen wiilkii odaygii ayay u sheegeen naagti xumayda halkeed nala soo degtay ayaa sida markaasi wuxuu ku yidhi markuu dhihilaa waad khaldantihiin deriska ha laga dadaalo iyo wixii lamidka iyo wanaagga qofka wanaagsan lagu aqoon lahaa ayaa wuxuu sameeyey. Wuxuu ku yidhi waad ku sugteen waad suubiseen hadda ayayna sulub tahay ayuu ku yidhi. Markaad maxay noqotay gardarra garab og maadaama gabadhana aysan ka aqoonin magaalada ay ku cusub tahay cidna aysan ka garanin tolkeedii reerahooda aysan deganin ayaa waxaa dhacday markaasi wiilkii ayaa marka waxaa dhacday magaalada ayuu ka yimid asagoo gurigii marka xaafad soo hormaraya ayaa ninkii odayga ahaa oo galdarada iyo dhulmiga ku caanbaxay ayaa wiilkii ayaa haddana isku taagay. Wuxuu yidhi khaa'in tuug ayaa tahay naagtaada ee gabdhaha raalaynaysaa markaa adigu iyo wixii lamidka hadalla aan wanaagsanayn ayuu ku dhahay. Wiilkii markii guriga soo galay gabadhii oo hin ayay mar kale hortooda alato saasaa u dhacday saasaa adigu cabasho aan maartay xad lahayn ayay u sheegay sidii loo galay dharka looga fiiqay iyo sidii loo dilay ee loo bahdilay ee loo murugayay ayay samaysay markaa loo iyay uga sheekaysay. Marka waxaa dhacday markaasi marka arrintii ay sidaa ahayd de wax kale oo ay qaban karaan ma jirto. Wax kale aysan qaban karin waxay ku carareen ilaahay oo ilaahay subxaanahu watacaala waa kii aayad qur-aan ku lahaa fafiruu ila allaahi uu dhihi jiray ilaahay subxaanahu watacaala. Maadaama markaasi duco iyo allabari iyo salaad ayay markaa u istaageen, haddee wax haddaada kari karin waxay aad qaban karto unbaa la sameeyaa oo la suubiyaa
إلهي سبحانه وتعالى أي بريان وحين يرادين قبضي وحي كتري حلقا مسي دقنان كرو وإنا سيقورا أون ميل أون عرب إيا چان ميل أون أنقبانون أي كتري مركا ريركي وإي كقوري ماشي نيكي الظالمك أوغيسي أي أوغا قوري المقالة دي أوردان محاد دعيدونا مركاسي وحاد عذي قريقي مركا ريركي قوري ندي إلهي بريان صموه إلهي وحكا صوك إلهي سبحانه وتعالى كوين او لا شيكر مياجر وامايا اله سبحانه وتعالى اله وحكو سليدونا الضب خيركي الضب ايا كاكعي خيركي الضب ايا كاكعي قبضيه قبضا الدلي مسكين تاها ادركا كتشح تيح ايادو قاوان لغي ايا وحاد نعذي مركاسي ايكينا وحاي سمي اله سبحانه وتعالى وافضي حيي قبضيه الضب ايا كاكعي محايا لنبينا عليه الصلاة والسلام وحليه يا معشر من امن باللساني ولم يدخل الإيمان قلبه لا تقتاب المسلمين ولا تتبع عوراتهم فإنه من يتبع عوراتهم يتبع الله عورته ومن يتبع الله عورته يفضح في بيته أخرجه أبو داود حديث كثيرك هذا نكي مسلمين ترى على عدباتورة أصيغن إله سبحانه وتعالى فضيحين يا ليب كان يكدحلين صادرته قفك صوب مسلمة وحلوغ بها يام حقل إن مدتك الظلمين قبل محاد عي ينكي قبله ماشي قبله كغف ركه كغفران أو كقاويين أيو الله سبحانه وتعالى كعبيين أو سيو عبيين أيو الله سبحانه وتعالى وعبيين إله أقرن حكولا تعالى فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما آتاهم أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين تركينا سيداس أي أودن بيسي إله سبحانه وتعالى وافذي حيي محايا لي إله سبحانه وتعالى وافذي مادام وافذي حيي مادام قوار مسلمات أو ولا شوضة أي كجور فلين أو أود أشيكتين أيك إله سبحانه وتعالى وافذي حيي مركا فقطع الداب القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين كويد المفلويوشها إله واكل الجبيي إله أيانا كمهسا سيدا أوكو سميي haddaba hadii aad u aad samayso sidaas oo kale adigana waxaad ogaan kartaa in sidaas oo kale ay ku dhici doonto dadka ha dulminin dadka ha dulminin hadda ka hor waxa dhaadada saxaabada ee nabiga cali sallallahu alayhi wasallam ayaa haweenay ayaa maalin maalmaha kamida nin saxaabi ah ayaa eedeyso waxay ku tiri dhulkaygi ayuu iga dhacay ayay ku tiri markaas wuxuu ku yiri maano hadalka nabiga maqalay oo ninkii taakal dhul ah dhul kamida qaata qiyaamaha ayaa dhabarka loo saaro luqunta loo suru doonaa anigoo maqlamayn ku xoogaya saddex sifood baan ku habaarayaa buu yiri hadday sidaa tiri kow waxaan ku habaarayaa buu yiri ilaahay subxaanahu watacaala dhulkay sheegsho inuu ku dilo cimrigeed in uu raajiyo oo waayeel ay noqoto waxaan kaloo ilaahay u barayaa buu yiri in ay godka ku dhimato ceelka sheegsa intiina waa dhacday marka waxaan anuu ogahay oon ka warhayaa dad badan inay dhulka isku laynayaan oo dhulka ay xoogayaan dhul uusan lahayn uu qaadanayo saa darteed faqudica daabir qowmi ladiin dalamu walxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay subxaanah watacaala maalin buu kusoo qaban doonaa ama ilmahaagu ka jari doonaa aad u geysay ama adiga ayaaba lagu soo qaban doonaa mahadsanid mudane insha allahu tacaala waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhageysigiina haddii aad nagu cusubta hore noola soconin subscribe noo saar oon ka mid noqo asxaabta ku xidhan jaanalka Hayla Media haddii aadan ku cusbayna waad ku mahadsantahay sida noola socoto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waad mahadsantihiin.